Mas-uuliyiinta degmada Caynaba, culimaadinta gobolada Saraar iyo gobolka Togdheer iyo qurbajoogta gobolka Saraar oo iskaashan ayaa waxay maanta dhagax dhigeen dhismaha casriga ah ee mustajamaca magaalada Caynaba. Mas-uuliyiinta degmada Caynaba, qurbajoogta iyo culimaadinta halkaasi ka hadashay ayaa waxay ummadda muxsiniinta meel kasta joogaanba ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha casriga ee mustajamaca magaalada Caynaba oo imika si rasmi ah loo bilaabi doono. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sidatan: maanta waxay noo bilaabantay dhismihii mustajamacii weynaa, ilaahay baa weyne ee reer Caynaba ku tukan jireen muddooyinka faraha badan. Saad la socotaan maanta saynkiisi waa kaa. Waxaan uga nimi qayb ahaan dadka halkan jooga, dhul aada u fog oo waqti fara badan aanu soo gelinay, annagoo doonaynay inaanu ka qayb qaadanno masaajidka dhismihiisa. Una nimi doonaynana inaanu maaragtay masaajidka ilaa dhammaad ilaa bilow aanu ka qayb qaadanno warbixinta tan. Maanta masaajidkii waa inoo bilaabma, shirkadda ku guulaysatayna waa idinkaa arka ee saynkeedu waa kaa idiin muuqda. Marka waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay ku kala nooshahay daafaha caalamka, si gaarana waxaan ula hadlayaa gobolka Saraar iyo nawaaxigiisa. Walaalayaal, masaajidku wuxuu u baahan yahay gacanqabasho weyn buu u baahan yahay. Maalin barakaysana waxaa halkan isugu yimi bulsho weyntii reer Caynaba, salaatiin, culimo, ganacsato, qurbajoog, meelo fogfog ka yimi, Maraykan iyo Ingiriis ka yimi, iyo bulsho weyn aada u ballaadhan oo maanta isugu soo baxay saacadda barakaysan ee ducada la ajiibayo oo khudbaddii jimca soo dhowdahay, si waxa weeye magaalada Caynaba qadiimiga taariikhiga ah loo dhagax dhigo oo loo bilaabo masjidkii jaamica ee weynaa oo 110 sano waxa weeye lagu tukanayay, dad badan iyo culimo badanna ay ka aflaxeen. Oo aan isleeyahay waa fursad dahabi ah qof kasto maqalkayaga iyo muuqaalkayaga uu soo gaadho ay tahay janiska maanta inuu ka faa'iidaysto oo masjidkaas uu wax ku soo darsado. Waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala inaanu bilowno oo dhammayno si wanaagsan u dhismo oo aanu qabyo yeelan. Maanta waxaa dhagax dhigayaa ilmo macalin Xirsi oo kowka ah iyaga iyo ciddii kale muxsiniin ay wax ka soo qaadeen adkiina dee insha allahu tacaala wataa laynoo sheegay been dhisanka u dhismayo qaabka u dhismayo innaga waxa inala gudboon oo maanta laynaga rabaaun in aynu macnaha dadaal inaynu muujino dadaal inaynu muujino waqtigu inuu inagu adag yahay waa loogyahay ku jirta waajib bayna inagu tahay dhammaanteen inteena halkan joogta iyo inta inaga maqan in badan oo ka mid ah ina dhageysanayso inaynu masaajidka ka qayb galo yoga islaamka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ummadda soomaaliyeed iyo ummadda islaamka waxaanu ku boorinaynaa masaajidka inay maanta fadhiga u kacaan halkan. Maanta waxaa macalin Xirsi macalin kaamila shaamila ummadadayna oo dadka jecelin magaciisii lagu magacaabo maanta lagu maamuuso ardaydu baray kumaan kun aan ku jiro ayaa ka mid ah. Marka haddii loo gurmado aniga iyo intii wax baray keliya ay jab gacanta geliyaan dee way ku filan yihiin baan filayaa. Masajkeenana way arkaan cala nabiy lmustafa naxnu naqi fi hadi lbuqca alati narju min allah subxaana wa tacaala an yubna laha fi hada lmakan masjid wa hada lmasjid fursa cadiima. Odhanaya un dadka qurbajoogta ah gaar ahaan dadka jooga waddanka Ingiriiska oo anugu halkan representative uga ahay ama uga ahay ku sii meelgaad ama matale aan uga ahay, waxaan ku soo dhoweynayaa fursadan qaaliga ah inay ka faa'iidaystaan khayrkan sadaqo jaariyada ah, inay ka faa'iidaystaan oo ay u soo huraan wax alla wixii maal ah ee masaajidka ay kaga qayb qaadan karayaan. Hadda waxaa lay sheegayaa intaynu iminka meesha taagnayn dad 6 milyan oo Soomaalilaana yidhi haddaan la baxaya yaa haddadan la iga sheegaya. Maalintii la dumiyey maka guuleed baa loo bixinaya, nadiifa guule waa kaa, waa maqlaysaan ilaahay miisaanka xasanaad ha u saaro. Intaa kadib maalintii masaajidka la dumiyey dad muxsiniina baa anigaygan waxay ii dhiibeen 4 midh oo sibidh ah
إلا على عنوان هيا إسنا ما موسى دوني دو يوم جمعة هاي أنا وقربا صحون مزاج كاسن ورسمه إله إذن كيس علم قال لك برنجري يدك أصحاب تي صاحب ذي جامع كراين سلطان علي جامع دت كان كوا غان ودك إن مع الحرسي أنصبرني شق مع الحرسي مركل ليش شقي أنا ونقول وإلى نقضي قف أن أقانه بقول سنة كلا والله بيني هذه شيء ويلكيس وصعيب كي وولال كي وقف كي ووري أن مريكا كا لبعطون سنة صعيب كل هاي سازي كان جاي هذا ودي سنة إنه سمع عروس دقد دنا خد بس ونخد تعرف يا رب وكو لودي ويكو جبل دكتور كو أقول إنت بقى يا كتار يا رب مركان وما عيو عبد عيد سولة وحن دونا يانا إن كون كي ووري دولار وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك ورجع قاركي وعي مادين إلا إيه أمريكا ينت كسي شيء صح وعي مادين إلا هما محلة وحنا يا إن شاء الله إلى إنه كقائم قادم دهونه سوين بس هاد كان شيخ معلم حرس أحمد أيه إن بدل سو ده إن بدل إلى هاي نحرس تشنها سيو وهو بس هاد كان وادي اسمه يا شهادوين بالك قادر يا شهادوين إلهي وحنا قد تكون شهادك قاعدة عبد الرحمن مشالي وررك عود كبريق أفريكا مغالدة عينبا